مرنكي ودحيي شرقدونك قواها وكلادة ايا قورتي دي سومالنا ايا مانتا سر رسمية لوصو ابجرأي محايتا اي قدوبتا اي كويشيين شرقدونك قواها وكلادة ايا قورتي دي سومالي لان محايتا اي قدوبتا كي قرصون شعبي غرير سومالنا ايا لوصو بندقين وربحنتنا ايا داوض يالكسو كوبنا اي مركو رسو لوالا بالميه ودن بيو بحا ومورو الحيقون ودحي اي مدن اياشا قواها وكلادة سومالنا قورتي دا ansixintii xeerka doorashooyinka iyo waxa beddelkii ay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay ku soo sameeyeen xeerkaasi doorashooyinka iyo diidmadii ay kala hor yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland markay dib ugu soo celiyeen golaha guurtidu iyo sidoo kale qaabkii ay madaxweyne Biixi ugu gudbiyeen xeerkaasi doorashooyinka iyo sidoo madaxweyne Biixi dib ugu soo celiyay mudanayaasha golaha guurtida xeerkaasi doorashooyinka labadii shoo dambeeyay waxa ay wada hadalay u socdeen shirkadanka labada golaha guurtida iyo wakiilada kala halka ayaan gudoomiyaha golaha guurtida Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Professor Yasin Haaji Maxamuud Xir Faratoon walow maalintii shalay tolo ahayd labada dhinac ay ku kala kaceen isla markaasina isku afkaran waayeen kulankaasi dhexmarayay ay kaga wada hadlayeen nidaamka sharciye ee xeerka doorashooyinka iyo qaabka ay u ansixinayaan mudanayaasha golaha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u soo afjarmay kadib markay mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland isla afkarteen afar qodobbe oo iyo arkay inuu dad u yahay asixinta xeerka doorashooyinku waasi oo qodobada isla afkarteen ee bulshadana loo bandhigay ay ka mid ahaayeen in golaha guurtida Soomaaliland hadda uu xeerkan doorashooyinka ay dib ugu celiyaan madaxweyne Biixi in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu dib xeerkaasi ugu soo celiyo mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina mudanayaasha golaha wakiiladu ay dib ugu gudbiyaan golaha guurtida kadib mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay xeerka dib ugu celin doonaan golaha wakiilada si ay ugu gudbiyaan madaxweyne Biixi qodobka afraad ayaa waxa uu yahay in aan golaha guurtida Soomaaliland aanay fasax gelin muddada lagu jiro ansixinta hawsha xeerkaasi doorashooyinka afartaasi qodob waxay ka mid ahaayeen afartii qodob ee shacabiga reer Soomaaliland la wadaagay inay ku heshiiyeen shirkadanka labada golaha guurtida iyo wakiilada ay kala horkayaan Saleeban Maxamuud Aadan iyo Professor Yasin Haaji Maxamuud Xir Faratoon gudoomiyaha golaha wakiilada hadaba warbaahinta xogaal waxa loo xaqiijiyay inay jiraan qodobo kale oo ay ku wada heshiiyeen shirkadanka golaha wakiilada Soomaaliland kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in gabyahaba meesha laga saaro dhinaca qaar ka mid ah ururada siyaasadda Soomaaliland kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen in ururada siyaasadda Soomaaliland ay cod hal dheeriya ay kaga soo baxaan dhammaan gobollada Soomaaliland balse aanay kaga soo bixin gobollada 120 codadka ay ka helaan qodobka ugu weyn ee isku mandhaafsan yihiin xukuumadda Soomaaliland iyo qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo ugu dambeeyay ka riixaya qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina uu arkay in danta ugu jirto in 120 ay kaga soo baxaan gobollada balse aanay kaga soo bixi karin cod hal dheeriya gobollada qaar ka mid ah Soomaaliland sidoo kale shirkadanka golaha wakiilada Soomaaliland waxyaabaha aan shacabiga loo soo bandhigin ay ku wada heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah qodobo badan meesha laga saaray oo ka mid ahaayeen qaabkii golaha wakiilada Soomaaliland ugu soo gudbiyeen guurtida xeerka doorashooyinka isla markaasina meeshaasi lagu daray amaba xeerkaasi lagu daray qodobo ay guurtidu ay dan u arkisay amaba inay maslaxo siyaasadeed ka dhex dhalin karaan Soomaaliland.